kuwani waa mataanayaal isku ah qof keliya waa laba caruur oo si wada jir ah u nool taasoo ah mid uu alle u abuuray caruurtani waxa ay leeyihiin laba lagood iyo afar gacmood waxa ayna isaga dhigiyiin qaybta dhexe ee caloosha taasina waa awoodda alle caruurtani ayaa waxa ay ku nool yihiin dalka hindiya oo ka mid ah dalalka dunida ugu badan ee caalamka ay ka dhacaan mucjisooyinka naadirka ah waxaana caruurtani lagu kala magacaabaa shiif ram iyo shiifana waxa ay awood u leeyihiin in ay cuntada cuni karaan quweysan karaan sidoo kalena aadi karaan iskuulka raaj kumar oo ah aabbaha dhalay caruurtan ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay sida uu alle u abuuray waxa uuna carabka ku adkeeyey in uusan doonaynin in caruurtiisa lagu sameeyo qaliin lagu kala saarayo jiif ram iyo jiifna waxa ay jecel yihiin in ay nolosha ka gaaraan horumar waxa ayna labadooda mar walba ku sheekaystaan in aansan doonaynin in la kala saaro sidaasina waxaa sheegay aabbaha dhalay caruurtan sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku adag tahay xilliga roobka in ay socdaan ayna aadaan iskuulka fadlan haddii aad ka heshay warbixintan subscribe dheh mahadsanid